مقدشو هوم سنتر او احارون عصري اه او لغو ايبية جيففكا فرديادا قلبك حفيسيادا الكترونيكا الابت جيكوينكا تلاقا دو قسالده اي الابكا لغو عصري اه ايا لغا فوري دقمدا بوند ارى غارة هان وداد بوسلي اما دينا عكو هايسا وزارة دا بوستادا يزغارسينتا تافورك مقدشو هوم سنتر وحاكا قيب غلي مامولك دقمدا بوند ارى قدوميا حريركا كوباد عكتا سومالياد كان عصطو هوين إيا دلن يرو وغورين أحمد جامع متان أو كميدا مامول كمقدش هوم سنتر أيا كاها لي دافور كحارونتان إيا وحيابها أي سو كرديسي حانوم هال علين إيا مسوليين تا دقمدا مدحوينها حريركا كوبادة صوماليات علشينو مامول كدقمدا شعب بوينها صوماليات غارهان دقمدوين كا بوندير شيبس عبد عسيس warta nabada shingaani kaaraan oo aan fursad weyn oo qaali ah uga sameeyne meeshaan si ay uga dukaameystaan qalabka guriyaha qalabka xafiisyada qalabka elektroniga aan mahadcelin kadib waxaan umadaas ugu bishaareynayaa inay xaruntaan ay ka heli karaan adeega ay u baahan yihiin oo ah adeeg casri ah aan ishana u roon jeebkana u roon waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waxa uu qalantaan halka la idin keeno la idin kaga adeego aan wiilki aan fursadaas idin siin mid kale insha Allah janiskaas idin siin doona ayaa idin imaanay hadegdegnina kun soo dhawaada xaruntaan gudoomiyaha degmada Boondheer Cabdullaahi Sheekh Xasan Jahweyn ayaa sheegay in daafurka xaruntan ay tahay hormar ganacsi oo degmada ku soo siyaaday dhinaca kale gudoomiyaha xiriirka kubada cagta Cali Shiine ayaa sheegay in qalabka xafiisada xiriirka ay halkan ka iibsadeen ala u faraxsanahay carwada quruxda badan leh ee Muqdisho Home Center xarig jarkeedana ka soo qayb galo runtii ganacsatada ala ganacsatada maal gashatay Muqdisho Home Center ala ugu mahadcelinaya anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Boondheere oo ku faraxsanahay waan soo dhaweeyneynaa waan la shaqeeyaynaa hadii Ilaahay raali ka noqdo runtii sidoo kale waxaan halkan u baaqayaa ganacsatada kale ee magaalada Muqdisho inay maal gashtaan degmada Boondheere maxay yeelay degmada Boondheere fursado badan ka jiro sidoo kale ganacsada Cabdi Fitaax Juban sidoo kale aad ugu mahadcelinaynaa daartan quruxda badan leh ayuu degmada ku soo kordhiyay qof walba oo degmada bilicdeeda iyo ganacsigeeda kor u qaadayna waa saaxiibka koowaad ee degmada Boondheere aad aan u faraxsanahay galabta inaan gubdo u naqdo xaruntan aan halkan laga furayo ganacsigu wuxuu faa'iido u leeyahay bulshada waxaan ku bogaadinayaa milkiilayaasha inay dadaalkooda ay wajabaaraan xilli kubadda cagtuna qalabkii uhur uga gatay xafiisyada aan ku qalabeynay halkan ka gadanay bravo bravo aad aad ma sayhin waxaan leenahay soo dhawaada waana mahadsantiin Muqdisho Home Center ayaa dabooli doonta baahida bulshada ku nool degmooyinka u dhow xaruntan taas oo ku aadan qalabka casriga ah ee ay iibisa xaruntan Maxamed Soofeysan Shabeel TV Muqdisho